Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo kordhay wararka la xiriira dilalka ay isu geysanayaan xubnaha isku qoyska ah, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyay ay warbaahinta warinaysay dhacdooyin naxdin leh oo ku salaysan dilalka ka dhex dhaca qoysaska. Dhacdadii 8:40 saac ee ugu dambeeyay la hadalhayay waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ay ahayd in aabba lagu magacaabo Cismaan Ibraahim uu wiilkiisa uu ku tooreeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxa ay ahayd dhacdo uur ku taalo iyo murugo aan la soo koobi karin ku reebtay shacabka Soomaaliyeed ee Jowhar iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhacdadii 8:40 saac ee ugu dambeeyay aadka loo hadalhayay waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana ay ahayd dhacdo ku saabsan aabbe lagu magacaabo Cismaan Ibraahim in uu wiilkiisa ku tooreeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxa ay ahayd dhacdo uur ku taalo iyo murugo aan la soo koobi karin ku reebtay shacabka ku nool Jowhar iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool. Ciidanka amniga oo gacanta ku soo dhigay Cismaan Ibraahim oo wiilkiisa Ibraahim Cismaan Ibraahim gacantiisa ku qaarijiyey ayaa waxa ay sheegeen in Ibraahim uu wiilkiisa nafta u dhaafiyey sababo la xiriira inuu booqday hooyadii dhashay balse aabbe Cismaan ay kala tageen. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle Maxamed Siyaad Canjeex ayaa u sheegay warbaahinta in ay gacanta ku soo dhigeen aabbihii dilka geystay, isagoona intaasi raaciyey in ay ku wadaan baaritaano ku aadan waxa ku kalifay in uu dilo wiilkiisa oo jiray da'da u dhaxaysa 14 ilaa 15 sano. Dhacdada la xiriirta aabbe Cismaan Ibraahim waxaa dadka qaar ay sheegayaan in ay salka ku hayso arrimo caafimaad oo dhinaca maskaxda ah, waxaana la xaqiijiyey in mararka qaar uu qabay xanuun dhinaca maskaxda ah. Haddaba maxaa soo celcelinaya in ay isdilaan qaar badan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool? Waxaa arrintan si gaar ah aynu wax uga weydiinay Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool. Dabcan waxaan soo celin karaa, yani haddii dadki wax yani kala celiyo la waayo oo nidaam xakameeya dembiyada ama jaraa'imta haddii la waayo oo dadki ay isku wada furmaan oo qofka yani sida uu doono inuu yeeli karo ay u suurta gasho, yani fawdadaasi iyo nidaam la-aantu yani qayb weyn waxay ka tahay dembiyadu inay sii socdaan ama inay sii faafaan. Haddii la yeeli lahaa wax xakamaysan oo qofkii dembigaas oo kale sameeya sharci lagu qaadayo oo yani adaabkiisa la marsiinayo, qofkaasi naftiisa ayuu ugu jecel yahay, asoo cid kaleba u danayn in naftiisa intuu u daneeyo ayuusan ku dhiirin lahayn qofka inuu dil uu sameeyo. Laakiin mar haddii wixii iska noqotay fawdadaas, yani wixii way iska sii soconayaan, waxaa soo geli kara oo yani waxyaabo kale oo ama damac adduunyaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid a matalan waxyaabo xanaaq zaa'id ah oo matalan asbaabo yani markaas dhacay oo yani haddii la xakamayn lahaa una dhibkaan una dhici lahayn qofku wax samaynayo oo yani maskaxdiisa yani laga yaa marka qaarkood inaysan caadi ahayn, yani waxyaabo badan oo iskaashaday ayaa keeni kara inay waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. waxaana ugu weyn yani nidaam la-aanta iyo dadka damiirkooda oo yani wuxuu gaaray meeshii ugu xumaydee ugu dambeysay oo ah naxariis la-aan, yani wixii dadka kala celin lahaa oo damiirka ahaa iyo wixii la isu ahaa iyo qaraabanimadkii iyo jacaylkii laga rabay in la isjeclaado oo meesha ka baxaya, markaas waxay noqonay marka jariimadii iyo dembigii ayaa caadi iska noqonaya. Waan qayb ka mid a bulshadu inay dareenkaas horta wada ogaato oo yani waxaan yani sidii looga hortegi lahaa markay dhacaan sidii yani ayna mar kale u dhici lahayn meelaha ay ka dhacayaan, dadka jooga mas-uuliyad inay qaataan, in la baraarugo oo dadku ay feejignaan muujiyaan oo ah yani dadkii wax hareerooda ka dhacayaba inaysan dan ka gelin oo masaasaa dhacday ahaa iska socoto. Yani wixii hadday saas noqoto, qof walba ayay ku imaanaysaa oo meeshiisa ayay kusoo gaaraysaa. Marka kusoo gaarin baan iska moosaaye, waa in dadka lagana wacyigeliyo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay uguna naxdinta badnaa ayaa waxaa ka mid ah in gabar lagu magacaabo Nimca Bashiir ay ayeydii sun ku cabsiisay deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo ku andacoonaysa in ayeydii cannaanta ay ka badisay islamarkaana ay dhibsatay
waalidkeeda oo ay xilligaasi la joogtay ayeedna ahayd in ay amarradeeda qaadato. Deegaanka Dhagaxdheer oo hoostaga gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa jirtay in nin oday ah uu ku dilay 3 caruur ah oo uu adeer u yahay, waxaana la sheegay in ninkaasi dhimirka uu ka xanuunsanaa. Bilo ka hor degmada Yaqshid, nin lagu sheegay inuu ahaa qurbajoog ayaa xaaskiisa waxa uu ku gowracay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaqshid. Dhacdadii ugu dambeysay ee ay dad badan weli maankooda ku hayaan ayaa ah tii ka dhacday degmada Afgooye, halkaasi oo haweeney xaas ah ay ku dishay seegeeda oo ay u haysay 9 caruur ah. Haddaba maxaa keeni kara dhacdooyinka murugada leh ee ka dhex dhaca dadkan isku qoyska ah, misna soo celceliya dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Qaraabanimadka yani sida ay u weyn tahay ajirka laga helayo marka la xiriiriyo dembiga iyo waxa ka soo carooray qaraabada in la gooyo iska dhaafa in wax la yeelayo oo la dhibe, yani haddii xataa xaqii ay ku lahaayeen oo in wax la siiyo ah uu qof kasoo bixi waayo ayaaba uu ku dambaabaya oo raxinka ayuu gooyey laleeyahay. Maxaad u malayn qof raxin ma kusii xadgudbay oo dilay dembigiisintee buu leegyahay. Marka in dadka lagu wacyigeliyo oo loo sheego dembiga ka imaanaya dadka qaraabada ah inay isdilaan iyadoo jirka guud ahaanba oo muslimiinta dhexda xaaraan ka yahay, haddana dadka qaraabada si ah uu sii daran yahay waa laba dembi. Waa dembigii dilka iyo dembigii qaraabo goysnimada oo mid walba gaarkiisa oo ugu filan yahay in naarta lagu galo. Dad badan ayaa aaminsan in dhacdooyinkan aysan intaasi ku ekaan doonin haddii aanan la qaadin tallaabooyin looga hortegi karo arrimahan, ama ugu yaraan laga sameeyo wacyigelin ku aadan khatarta ay leedahay in dad isku dhiig ah ay isdilaan.